الله أكبر. اللهم صل على سيدنا محمد إنا لله وإنا إليه راجعون. الله نحرسته وحن هذا كان يميتك ولكن عبد الفتاح مع النور قيس قبورك ويا للدقمة كحذا قبل كبنادر هل كان الله أسي سداد جدا boqolal dad ah oo isku jira eheladiisi asxaabtiisi iyo sidoo kale baahda saxaafada oo maamulki iyo wariyashi iyo kaamirmaanadii ka kooban dumarkii iyo cid kasto oo taqaanay Cabdifitaax ayaana ku sugan halkan isbitaalka Madiina ayaa meedkiisa lagu la soo tukaday janaasadii koobaad midii labaad ayaa hadda mar labaad lagu la tukanaya waxana dadka halkan ku sugan aadka u faraha badan ay muujinayaan wanaagii iyo muxtaramnimadii iyo akhlaaqdii iyo cibaadadii inta badan ka muuqatay Cabdifitaax Macalin Nuur Qays waxa la isku raacay Cabdifitaax dadka dhifta ay saxaafada ku jira akhlaaqda leh ciidna aysan waxba ka taban inuu ahaa Allah u naxariiste nin af gaabana uu ku suntana agaasimayaasha ayaa hadli doona dadkii taariikhdiisa yaqaanay dadkii uu la soo shaqeeyay iyo cid kasta oo Cabdifitaax maalin noloshiisa saameyn ku yeelatay ayaa ka hadli doona oo aan idin soo gudbin doonaa إنا لله وإنا إليه راجعون. Thank you.